hagaag een waxaan wanaagsan gudahaan waxaan jeclaan lahaa inaan ismaqalno marka koowaad wacdaraha aynu goobta ku muujin doono taariikhda ayuu gali doonaa waxaad arki jirteen aroos nidaamkii aynu naqiine loo dhigi jiray laakiin caawa koonfur afrika ma joogno waxaan joognaa dhulkeenni hooyo maxamed iyo anjelidiisa nolosha waa caan biyaafal keliya ma ahane waxaa laga wada yaqaanaa guud ahaan caalamka not only in koonfur africa waxaan jeclaan lahaa maadaama caawa ay goobta naga buuxsantay intaana banaanka joogta xataa inay raalli ka ahaadaan brogaraamkan meesha ka socda maadaama kooramka uu aada u buuxsamay kooramkan waxaa ku fiicnaan lahaa baarlamaanaha soomaaliya intaan loo buuxiyo waxay taa markhaati ka tahay bulshadu inay jeceshahay lamaanahan caawa horteenna fadhiya markhaati ayaynu ka wadanahay jacaylkooda iyo rabitaankooda ayaynu ka shaqayn doonaa dabcan magacooda in la sheegsheego uma baahna oo ammaan wa ay ka idil yihiine waxaan jeclaan lahaa goobtan bal maxaa yaala waxaad arki jirteen toorto iyo waxyaabo kaloo la mid ah oo hindi ay noo soo samaysay hase ahaatee dalkeenna hooyo ee soomaaliya waxyaabaha uu caanka ku yahay inteenna badan waynu naqaanaa laakiin ilmaha halkan ku dhashay ma yaqaanaan si laifo ayay caawa u arki doonaan waa arooskii ugu horreysay abid ee koonfur afrika lagu qabto islamarkaana lagu soo bandhigo hiddaha iyo dhaqanka aynu leenahay haddii aynu nahay soomaali maxamed guud ahaanteed intaa kadib raaxo xabadaale waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyay ee waddankan aynu sida gaarka ah u tixgelin jirnay gaar ahaan gabdhaha marka la eego waxaynu u ahayd hormuud sida aan qiyaasayo waxaan jeclaan lahayn caawa maadaama ay ka duwan tahay farxaddeeda farxadihii hore foolkeeda ama wejigeedana sidii hore waa uu ka duwan yahay hadda ayaynu arki doonnaa waxaad moodaaba in lasugu talagalay waxay qayb ka yihiin lamaanaha caalamka caawa ku soo biiraya hagaag allaylex waxbaa ka dhacay maasha allah maasha allah maasha allah maasha allah raaxo markeenna waxaan idhaahnaa isha baxarka biyaha maayada laakiin ma aqaan dadka qaar se u yaqaanaan laakiin ammaan waa ay ka dhan yihiine bal halkan anigoo caraf baa ii muuqatee maxaa ku qarsoon waxaan jeclaan lahaa dadkii loogu talagalay munaasabaddan qaaliga ah qabanqaabadeeda bal inay noo soo bandhigaan waxyaabaha daahan yarka ah ee cad ka hooseeya dabcan waxaan u jeednaa dhaqankeennii hooyo ee soomaaliya oon u baahnayn in laga sheekeeyo bandhigga caawa waxa uu noqon doonaa mid taariikhda geli doona lamaanaha goobta taagan iyaguna waxaan jeclaan lahaa inay waqtigooda ay noo sii sheegi doonaan hagaag waxaan sugnaaba waa howlgalkiina waxaan sugnaaba waa howlgalkiina waxaynu arki doonaa waxyaabo ka duwan wixii aynu south africa ku baranay ma ahan jokolate ma ahan toorto waw waa dalagga dhulkeenna hooyo ee soomaaliya ka soo baxa caawa weliba waxaynu markhaati ka nahay in caanaha geela ay hortoodu yaalaan hagaag allaylex waxbaa ka dhacay halkanna maxaa ku qarsoonaa waa digir caadiya oo digirtii la yaqiinay ee soomaaliya ka mid ah dabcan hiddaha iyo dhaqanka ayay qayb ka tahay waxaad free u tihiin inaad ku dayataan lamaanahan caawa bandhigga dhaqanka wadaniyadeed ee soomaaliyeed ay soo bandhigayaan hagaag allaylex waxbaa ka dhacay waxaa la isku firdhin jiray fayoore hase ahaatee caawa daanga ayaa meesha ka socota oo la isku firdhin doonaa sida ii muuqata waxaan jeclaan lahaynba oon sugnaaba waa actionkii aydun caawa isku siin lahaydeen dhulkeennii hooyo dalaggii ka soo baxayay ood caawa noo soo bandhigteen aad baad u mahadsantihiin saaxiibkeehana diyara captain iyo weliba anjelidiis aan ka dhicin ayaynu caawa u shidaynaa goobta iyaga ayaa mudan in lasoo dhoweeyo iyaga ayaa caawa ah sheekh shariifka south africa iyo anjelidiisa koowaad ee nolosha hagaag allaylex waxbaa ka dhici doona goobtan dhammaanteen waxaan wada ahaan doonaa dad markhaati ka ah isku dhaca qaandada iyo weliba ilkaha ee halkan ka dhici doona hagaag ma ahan toorto hadda ma ahan ee toorto si fiican kaamaradda waad ugu qabsan kartaan
واهدها يدقن كدلك نهايو سوماليا وحيابا يعان كوكويهين لغو يقانو وا دلقي دلك نهايو كسو بحي وعن تدي وقوه رئيسي او يقو حلال اسكو اي عاو وذا دميان وانا دقن كنهايو سوماليا يوح اقاك كفتنك وحاو قيبك يا هاي كفتنك يفرك عيارك وحاو سيكر ديا فرحادة لمانها سوماليات وحان مركنا هاي إناتيهين لمانهي قرنقة إعاوة قرنكا نهويو حسدونا وحان جعلان لها دايدة عانها قيلة إن اي مركاسنا إسددن سيان دايدة عانها قيلة اي دالكا نهويو اي سوماليا نو الله إليه وحبا كدا عاي نو ولي مش أحسنو نظام كيدنكا سيحدونا نعم حتى وعاني هي جيلة ادول كيني هويو سوماليا لغا كيني عاوة ايجا ايامو تاي اسلاماركانا كمد نقن دونا لماانها عالم كعاوة كسو كردي نلاشو دو اي عاوة او بلابتين مرقاتين اي نوكا وذن هاي انتا كدب ان وحاسدو كالجرة الله الله وحما كدعي وحما كدعي وعلى سكفر دينجر في يوري عساته انت هذا فريسن اكتر كعاوة قوبت وشدتها هي انجلي ديسة كلمة ايان سينينا سي اي بلشده ولقى ابسدان باركورم كان ايقو او دعاوة الى ابسدان ان تورتدو وقوقا لسان عالم كوحا يكود دورتين ان دقن كانو او يو اي صوبان ديگان بلو حسينة يا انجلي ديسي اساقبا انا وضع اللانا جعلا not only him in badan oo aan goobaha xaflada joogay ayaa waxaan iri waxaan ku hadlayaa magacayga laakiin caawa waxaan ku hadlayaa magacayga iyo magaca marwadeeda qof walba oo meeshan ka soo qayb galay waan u mahadcelinayaa saqiir iyo kabiir gabdhaha sida quruxda badan u soo labistay iyo dhalinyaradaba waxaan leeyahay abaalkiina ma gudi karno laakiin aroosidiina imaaneyna برنامج كان برنامج كان هنديس هنديسيس وعسكلات قبر صوماليات أننا وأكرر عني إن كاك لجرأي إن لجرأ معالي دي جري إن ديري قلي أو هدي دقن كيا واسم إن وحل جرأم با مهم هاد واجرني قبر دون فرحي عدي ويان ولي بالله صدقه aan kanana anaga hidiye dhaqan u leenahay dabcan kanana caawa jarnay aan marwadeedana markaan u sheegay waa eeliga aqbashay farxiyadeena fikirkay soo jeesay waa ku mahadsan tahay leeyahay saqiir iyo kabiir buu maad